kulanti waxaan wadaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta oo aad daafaa caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janal kana libaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bugan doontaan haddii buenu weydmana waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo mar kale xasuuq dad shacaba ugu geystay gudaha Soomaaliya, iyo xoga dheeriya oo soo baxaya dowladda oo qorshe cusub dejisay. Mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdillaahi Dani, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna Al-Shabaab oo dad shacab ah ka afduubtay gobolka Mudugga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka janalka libaaxyada geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, aan idin xusuusi inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee libaaxyada geeska. Daawad qodob walba oo warkan ka mid aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qayb toose commenti kaga soo aragti dhiiba aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada. Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduunya aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid waxa uu dugsiga Al-Ixsaan online Qur-aanka ah qabtirayaa. Baahidaasi oo idil waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al-Ixsaan online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macallimiin heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo. Fursadaha idin hayso xarunta Al-Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal, soo laabasho aan aynu ku bilowno sida hordhac warkeenna aad ku daawateen. Ciidamada Kenya ayaa mar kale xasuuq ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dilalka ay ciidamada Kenya ka geystaan qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Ras Kamboni. Hay-adda ayaa shaacisay in ciidamada Kenya ay beegsadeen dad shacab ah oo reer guura, isla markaana u kala socdaala kuwaas oo aysan u kala soocin dilalkooda, isla markaana si arxan darro ah ugu dilay dad rayid ah deegaankaasi. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in waxa dhacay ay yihiin xasuuq, waxaana intaas ay ku daraysaa in dadka la dilay oo saddex qof ah oo isugu geeyeen hal goob kadibna loo dilay si arxan darro ah. Isbahaysiga difaacayaasha xuquuqda insaanka ah ee Soomaaliya waxa ay cambaareynayaan xasuuqa wuxuushnimada iyo naxariis darrada ay ciidamada Kenya u geysteen dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin, ayaa lagu yiri warbixintan oo ay hay-addu si rasmi ah u baahisay. Hay-adda ayaa sidoo kale dalbatay in dhacdooyinkan lagu sameeyo baaritaan caalami ah si loola xisaabtamo ciidamada geystay falkaasi. Waxaan ku baaqaynaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembiyadaasi foosha xun, isla markaana la sii raaciyo sidii tixraac rasmi ah loogu sameyn lahaa askarta dhibaatadaasi geysatay. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa ugu baaqday Amison in si degdeg ah ay u qaado tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya oo horey loogu eedeeyey dhibaatooyin ka dhacay gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa Amison inay si degdeg ah u qaado tallaabo ay kaga ilaalinayaan rayidka weerarada joogtada ah ee dhimashada leh ay geystaan ciidamada dowladda Kenya, ayaa mar kale lagu yiri bayaankan ka soo baxay hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore carar xoogan way ka qaaday go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ iyo diidmada dowladda federaalka ee la xiriira in wadahadal lagu dhameeyo muranka ay gelisay qayb ka mid ah baddeenna, ayaa waxa ay dhibaato adag ay u geysateen amaba ay u geysteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdillaahi Dani,
وزير كي هوري وزارة دوح برشادة بوتلان علي حاجي ورسمه ايا وير رافكا حقوقا دي مدحوينها مامو الكاسي سعيد عبد الله الدني وها تنوش الرحان حلقا وقسر ايا مدحوينها يافر تساني سو سعطا علي حاجي ايا كوي دي سعيد دني انو دني سا شخصيات كدور بدي بوتلان سلامركان سيدا او دونا او كليا او مامشو سيدو هذا الكود ديجي مامو الكاسي وزير كي هوري وحبرشادة ايا صوبان ديجي اي دي ماه علوس اي كتاگان مامو الكسعيد عبد الله داني سيدا دقال كبوساسو يسيدي او امسغو ماسوخي دورشادي كدعدي او قبل كباري سيدو كلاوحا وشاعة كقادي انحل لبانو كسفتي الرق مهيم اوها الدولد دا والدولد قبلات كابوتلان او اسوغو جيري وزيرو يوغو دوميال يا اغاسميال او وشاقي انسيقار هو باب المرييي مدحويناها بوتلان وحا وبوتلان اوغتاقيا ايدو كالدوبان سيدا دقال كبوساسو داو عدور شادا دادكا لبنتا اصو حشاي ايو مرنكا دبتاقن سيدا او امامولي دورشوين كما داما سيدي او دونو او اماموشي وحا او صوحوشي وزير روح اللبانو قدوميال قبل ياقاسميال امني كشقيني تليال يسراكيل ايو يري وزير كي هوري وحبرشادا مامول كبوتلان وعقلو انتاس وكدري انتاني ايسان اسامين حوغن كوية لندونين هيا باك لدوبن دولد قبلات كبوتلان اي نكيني دونان حبن عصوب او لجان قاذي كراش قدن هورتالا مدحوينا وحا لسعود دا ميزان بدن او اه وزير بوتلان او وليبا هيا بها حساسيقا اي قعان تاكو هيان او حتا وزير كي مانتا يمادا سدح سانو اما افر سانو او ان لقب سن كرين اما او سن فهمي كرين باش عالم كا قدومي قبل ايا كمد اه اقاسميال امني كشقيني يي تليال يسراكي العيدن وقت يروى ان او كحاليا ايو يري تباشوين كا كدرشي دورشوين كا او مامولي ايو هاد الكيسة سير راعيي وقدم بنتي وحاوسو جيديين مدحويناها اوود دمامول كان وكوريجيو كحيقين كيسا سيبوتلان اي او يالاتو ترتن اسلاماركان وسعيد عبدالله داني وساقة تنازلو حلك مامول كاسي هادل كان اياكوسو بيقمي يدو لباتنكي بشان اي نكو قد جرنو اماج لبادو كون لبي لباتنكا وصير رسمي مشرح نمذي سفل الصومالي وقود واقعي وقاميها مامول كبوتلان سعيد عبدالله داني مركنا دياي نواجنانا ورركي وقدن بيه الشباب ايا داد شعبه كاف دوبتاي قيبه كميدا قبل كامدوغا ورركنا قسو قاريو قبل كامدوغا يا شيقيا انساكي حوغا كتسان ورركا الشباب اي قدها وقلان ديگان كا براك عيسالي راح ذو اي قبل كاكتسان سلامركانا اي كحيستان كدوا طبان قف او شعبه قدوميها ديگان كان اولوغو مغا عابو بچاله مدن محمد شوکه ابشر ایا ورباهینتا وحا او اشاگی ان ای الشباب ای هلکاسی کاف دوبتین الا تدبر روح او کمیده ها ددک دیگان که سلمرکان حول دقتده کمیده ها شوکه ایا سیدو کلت المامی ان کوحدن ای هرائی او سی کحیستین حولی ای لهاین ددکاسی او گاریا کدواد سدح كن او جيل سيدو وحادل كاو ديگاي اهلا دا داد كان ايا سيدو كلا ولاع وحاي كموجيان داع دادان وحاي نشاقين اني سو وجه داي عبسي اللي حريرتا امان كو داك ديب حاليس اوغاتي ميدا دان كال شباب سيدو كلا ورركا نوهلين ايا شاقيا ان داد كلا افدوبتاي اي كبية ديدين لعقو ايا الشباب وقو مقا عدران زكوات و اي كاقاتان حول دقاتادا كوداقان ديگانو كميدا قبل كمدوغا إلا اي حد مجرتو حد الله كسو بحاي دانكا دولد قبلايتكا قل مدوغا يكوا دان نفضوب كان لوغيستاي دادك شعبكا انتا بدان قبل كمدوغا يا وحاكو سو نغنغضاي دقال لا ودحايا الشباب يمليشياد ديگانكا هو يسرور سدهي كان سهور جيستا
ama rada ay kooxdan soo rogto saaxiibada qiimaha badan rarkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee General Kennedy baaxadda geeska aad ka daawanayseen waynaginta codkumaasatiin daawashada warka midkiisa xintii aan dib u kulmi doono nabaadiina qiyaaray.